ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dawladda Soomaaliya. Kulan looga hadlayay ammaanka oo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda ku dhexmaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dawladda Soomaaliya oo sheegtay in la xalliyay hakad ku yimid shaqada garoonka Aden Cadde iyo diyaaradaha aadayay gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay wadihii gaari dad iyo duunyo ku laayay isgooyska Sinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dawladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay jawaab cad ka bixiso xadgudubyo ciidamada Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ku toogtay nin ay ku eedeeyeen in nin kale uu ku dilay gobolka Hiiraan. Dawladda Soomaaliya waa dawladaha Soomaaliya ee Norway oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ciidanka AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya oo maanta howlgallo wadajir ah ka wada deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb. Guddiga loo xilsaaray soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta bilaabay la tashiyo ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wararka dibadda, Shabeelle caawa idin hayso waxaa ka mid ah: WHO oo walaac ka muujisay kiisaska coronavirus ee caalamka, iyo Turkiga oo sheegay inuu taageeri doono Azerbaijan. Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan gaar la qaatay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidanka dawladda Soomaaliya. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada, iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa soo bandhigay taliyayaasha ciidan ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra'iisul wasaare Rooble waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyadoona sii xoojinaya dadaallada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimada ee Muqdisho. Sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu warbaahinta ka siiyey kulanka amniga uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Rooble. bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. waxaa maanta inoo qabsoomay shirkan ee caadiga ahaa isbuuclaha ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. wuxuuna warbixin ka dhagaystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada, qalabka sidaasay u dhan yihiin, iyo horumarka laga soo gaaray. ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhagaystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabka laga soo geli lahaa magaalada caasimadda. ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna ugu warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. ra'iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida. kulanka ay ka qayb galeen sihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ayay dhankooda sheegeen guddiga amniga in ay si dardargelin doonaan qorshayaasha ku aadan amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. kulan looga hadlayay ammaanka oo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda ku dhexmaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. warsaasaraha caawa Zakariya Axmed Muuse ayaa warkan inoo eegaya. taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed ayaa gaaray magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana halkaasi kulan looga hadlayay amniga uu la qaatay saraakiisha taliska qaybta 21aad oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta Jeneraal Cabdilcaziis Cabdullaahi Qooje. kulankan ayaa diiradda lagu saaray
howlgallada ka dhanka ah al-shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada galmudug. Taliyaha taliska qaybta 12-aad ayaa uga mahadceliyey ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM doorka ay ku leeyihiin howlaha ka socda gobolka, iyadoo la isla gorfeeyey sida ugu habboon ee howlgallada loo kordhin karo si dhaqdhaqaaqa al-shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan deegaanada galmudug. Jeneraal Cabdulcaziis Cabdullaahi Qooje, taliyaha ciidamada dowladda qaybta 12-aad oo faahfaahin ka bixinayay kulanka ay la qaateen sargaalka ka tirsan ciidamada AMISOM ee gaaray Dhuusamareeb, ayaa sheegay in al-shabaab ay ka saari doonaan meelaha ay ka maamulaan deegaanada galmudug. Booshaasi waxay daba joogtay howlgalladii waagdhowd la sameeyey oo aad iyo aad uga mahadcelinayna ciidamada walaalaha reer Jabuuti qaybta ay ka qaateen iyo sidii ay maartay ay u wajaheen cadowga, asagoo taliyuhu uga bogaadinhayo aan ugu bogaadinahayo booqashadiisa iyo sida diyaargarowga aan u jirno la dagaalanka argixisada sida uu nooga taageri doono haddii laadmo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gacmo furan kararyaal soo dhowow meeshan waa caasimada Dhuusamareeb. Waxaan ka shaqaynaynay maalmaha dhan howlgalkaas iyo sidii loo wajihi lahaa cadowga. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono degmooyinka ay haystaan khawaarijtu inta badan ay isku soo abaabulaan in laga sifeeyo ayaa qorsheheennu yahay. Dee adinkuna waa umalinaya shaqada aad maanta u joogtaan dalka Soomaaliya ay tahay shaqadaas iyo in lasii kordhiyo howlgallada iyo sida cadowga looga sifeynayo waddanka. Taliyaha qaybta 4-aad ee ciidamada AMISOM Colonel Cabdiraxmaan Riyaal Xareed ayaa dhinaciisa sheegay in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ay diyaar u yihiin in howlgallo wadajir ah ay ka sameeyaan meelaha shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada galmudug. Booqashadeedan waxay horkac u ahayd inaan marka u horreysa u hambalyeelno ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Jabuuti howlgalkii ay dhowaanta ka sameeyeen gobollo ka mid a ama qaybo ka mid a degmooyinkan ay joogaan maxay ahayd al-shabaab. Marka horeysa hambalyaanaan leenahay guusheed ka soo hoyseen. Marka labaad waxaanu imanayna indhaydhayno baahida ciidankii oo AMISOM ee jooga ee reer Jabuuti ee jooga halkan, wixii sidii loo soo xoojin kari lahaa iyo wixii kale ay baahi leeyihiin inaan daraasad u samayno sidii looga soo oo loo soo xoojin lahaa waxay u baahi leeyihiin aan hore ugu soo dedejin lahayn. Waan ka wada sheekaysanaa aniyo janaqaalkuba waxyaabo badan oo si howlgallada soo socdiyo sidii loo wada geli lahaa waaxigooyii ciidanka AMISOM ama reer Jabuuti hadday doonto siday doonto baatay waxaan u joognay waxa weeye sidii cadowga looga dhammayn lahaa dhulalka uu joogo oo dhan, maadaama howlgallo ayaa la samayn doonaa, howlgalladana wadajir baa lagu samayn doonaa. Dhowaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabmi doono howlgal ballaaran oo ay kula dagaalamayaan al-shabaab oo maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan galmudug, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dagaalo dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo iskaashanayay iyo kuwa xarakada al-shabaab, kuwaasi oo ka dhacayay meelo ka mid ah galmudug. Waa mahadsanta Zakariye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyey hakad ku yimid shaqada garoonka Aden Cad iyo diyaaradaha aadaya gobollada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaan waxaa eegay Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Wararka laga helay garoonka Aden Cad ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saacado kooban uu hakad ku yimid duulimaadyadii gudaha iyo howlihii kale ee ka socday garoonkaasi. Warar hoose oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in sababtu ay ahayd khilaaf soo kala dhex galay hay-adda nabad sugidda qaranka iyo mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada gudaha ka shaqeeya. Inta badan shirkadaha duulimaadyada gudaha ayaa joojiyey saacado kooban shaqadii iyaga oo gadood ka sameynaya khilaafkan dhisa iyo shirkadaasi. Axmed Macalin Xasan, agaasimaha hay-adda duulista rayidka oo la hadlay Shabeelle, ayaa dhanka kale beeniyey in shaqadii garoonka ay istaagtay, balse waxa uu xusay inay jirto tabasho markii dambe la xaliyey. Saati ay gasho ma jirto, cilada yar oo technicalaha iska jiray oo muddo hal saaca yar socday, iyagiina xal waara ayaa laga gaaro, waa la xaliyey. Marka wax haba yaraatay hakadoo shaqadu ay gashay ma jirin. Marka everything normal ay ku socdaan iyo sidii loogu talagalo oo garoonka shaqadiisa ku jirta ku socotaa. Marka technical problem waxa lagu shaqeeya waa mashiino, marka technical problemna any minute iyo anyway uu ka dhaca caadiga u socdaan. Wax dayurad kasta
gobolkii ay aadi jirtay aaday dhamaantoodna goboladii ku maqan yihiin marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sisteynta inay kusoo noqdaan maaragtay wax haba yaraatee shacabka soomaaliyeed ay ka walwalaan ma jiraan marar badan ayay hawsha garoonka hakad u gashay siyaabo kala duwan waxaana dhawaan jirtay in dibadbaxiya cabasha ay dhigayeen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka oo ka soo horjeeday shirkadda maamusha Aadan Cade sidoo kale dhawaan diyaarad ku dhacday garoonka Aadan Cade ayaa saacado kooban hakad gelisay dhammaan duulimaadyadii garoonkaasi ciidanka amaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay wadihii gaari dad iyo dunyo kullaayay isgoyska Sinaay ee degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir ayaa nur ayaa warkan eegaysa faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay isgoyska Sinaay kadib markii gaari nuuc ah xamuulka uu ku farin goostay geel wadada maraya kuwa oo la arkay meedadka geelka wadooyinka daadsana gaariga oo farin goostay ayaa jiiray dhagxaan lagu xiray isgooyska Sinaay gaar ahaan dhanka Boondheere wuxuu halkaasina ku jiiray afar neef oo geel ahaa kuwa uu maraya goobta shilka uu ka dhacay darawalkii gaariga iyo nin geel jira ah oo wadada maraya ayaa dhaawacmay sidoo kale waa sidoo shabeelle u sheegay isla ninka geela waday sidoo tilmaamay qabar dhaawacyo fudud ah wuxuuna tibaaxay ciidamada amaanka ee gacanta ay ku dhigeena wadihii gaariga anoo meesha ka wadaa gaare abaarehayo gaarada carada qaado caragadiska ayaa afar neef geel ku dirdiray qaarna uu dhaawacay ma fahmin geel adiga miyaa waday anigaa wadaa halkeed ka timid markii hore geel wuxuu ku xareysan yahay xeel ugu taala baan ayaan adinka magaalada loo baxsi loogu wadaa ma cayid baxsi loo wadaa iyo waxna isku cunaa balse cayid baxsi loo wadaa gaare iska tikinaa ugu hore asoo abaarehayo anigaa ilaahay nafsi ugu badbaadi alxamdulillah waraanay gadaashiisa socday aniga iyo askartii meesha joogta waa ka cararnay dhinaca ugu cararnay oo gaari wax kasta ka suurtoogo annaka naftan ilaahay dino badbaadi alxamdulillah horta geel meesha uu ku midka ma fahmi afar ruuxoo geelaa ku dhimatay laba ruuxna way dhaawacay yihiin oo meesha xerada ama goolaha loo yaqaanay joogaan maya dadkii gaari oo gaarig waday ay wax dhaawac soo gaaray halka darawalka wallaahi macalin hor taas ma ka fasallo qeyo aniga gaariga ma wadin balse gaari wax farin looma qaban bareg looma qaban lamana soo qaboojina xadiga bareg waxaa looga dhigay xoolaha si fiican ninka waa la qabtay ciidanka degmada lagu wareejiyey wardigle amniyiina ugu wareejinay marka kolley arrinta meeshaas ay ugu dambeysay aan ka tagay meeshaas aan ugu dambeysay shilalka gaadiidka ayaa ah kuwa inta badan soo laabta waxaana loo sababayay inay jirto taxadar la'aanta wadayaasha ah iyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in jawaab cad ay ka bixiso afduubyada ciidanka Kenya ay waa xadgudubyada ciidanka Kenya ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Warkan waxaa soo diyaariyay soona jeedinaya Cabdicasiis Cali Guuleed. Falkii dhawaan lagu dhibaatay dad shacab ah oo degan deegaan u dhow xad beenaadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya arintan ayaa ka dhacday furinta ee ciidamada kala joogan u dhaxeeya magaalooyinka Bilad Xawi Mandheere gaar ahaan meel u dhow xadka dhinaca waqooyi ee labada dal ay wadaagaan ee wadanka Itoobiya. Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar waxa ay si xoog ah ugu soo tallaabeen gudaha wadanka Soomaaliya taas oo keentay in dad shacab ah ay ka afduubtaan kadibna ay toogtaan. Shacabka degan halkaasi ayaa waxay dhowr mar ay dhigeen mudaaharaadyo ay kaga caraysan yihiin dhacdada laga soo tabiyey deegaanada yooday u dhow ceelwaaq iyo magaalada Bilad Xawe gobolka Gedo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamaya in dowladda Soomaaliya dhammaan falalkaasi in ilaa hadda aysan ka hadlin waxaana lagu dhaliilay in ilaa hadda aysan jirin jawaab cad oo ay ka bixisay falka Kenya ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Maxamed Jaamac waa wasiir hore oo dekadaha dowladdii ku meel gaarka ahayd horena usoo noqday xildhibaan golaha shacabka oo shabeelle la hadlay ayaa waxaa si cad u tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay jawaab cad inay ka bixiso falalka ku soo laabtay ciidamada Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ka ay ula kacaan shacabka Soomaaliyeeda. Siyaasi Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ee arrintaas si toos ah uga hadlaan isagoona dhanka kalena aad ugu dhaliilay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya in xilliga ay ka gaabiyeen inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan falalka soo noqday ee ciidamada Kenya ka geystaan gudaha dalka. Wax badan waan ogahay inay dowladda Soomaaliya ay noqotay xaqiijisay iska celisay indhaha ka qarsatay laakiin hadda waxaan ka waxay taagan tahay meel aan indhaha laga qarsan karin aan la fiirsan karin dowladda Soomaaliya waa ka bilayso
maxamed jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalka soomaaliya jawaab cad ay ka bixiso falalkan waxa uuna sheegay inaan xilligan loo baahneen in madaxda ugu sareysa dalka ay ka aamusaan tan iyo sanadkii lasoo dhaafay xiriirka muqdisho iyo nairobi ayaa soo maray marxalada kala duwan oo xiisada la socday labada waddan ayaa si gaara u wadaaga xasarada siyaasadeed oo salka ku haya gobolka jubbooyinka xiisadaha ayaa cirka isku sii shareeray bishii maaj ee sanadkan kadib markii ciidamada dowladda federaalka soomaaliya kuwa maamulka jubbaland ay ku dagaalameen meel u dhow magaalada mandheere ee dalka kenya waa mahadsantahay cabdicaziis ciidanka amisom iyo kuwa militariga soomaaliya ayaa maanta howlgal wada jir ah ka wada amaba ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada dhuusamareeb cali xasan barkhalle ayaa warkan soo diray ciidamada dalka jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada amisom iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan haram cad ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb ciidamada ayaa sheegay inay ammaan xaqiijin u tageen deegaano hoostaga caasimada dowlad goboleedka galmudugga dhuusamareeb xilli muddooyinkii dambeeta ay dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa amisom ay ka wadeen qaybo ka mid a gobolka galgaduud saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay inay doonayaan inay amniga caasimada iyo meelaha u dhow aad u adkeeyaan islamarkaasna ciidamada dowladdu ay yeesho u sii siiqaan si al-shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka maamulaan gobolka galgaduud madaxda dowlad goboleedka galmudug ayaa ballan qaaday in ciidamada galmudug ay gacan bari ku qaban doonaan amniga islamarkaasna ay xoreyn doonaan deegaanada ka maqan gacanta galmudug ciidamada amisom gaar ahaana kuwa jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada amisom kuna sugan deegaanada galmudug ayaa garab siinaya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug oo doonaya inay howlgallo ballaaran ay ka fuliyaan gobollada mudug iyo galgaduud oo qaybo ka mid a al-shabaab ay muddo badan ka arriminayeen inkastoo mas-uuliyiinta galmudug aysan faahfaahin ka bixin howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada amisom iyo kuwa dowladda soomaaliya haddana waxay ku soo aadaysaa arrintu iyadoo ciidamo ka tirsan haram cad dhowaan la keelay magaalada dhuusamareeb kuwaasoo lagu sheegay in amniga wax ka sugayaan islamarkaasna ay qayb ka noqonayaan howlgallada ciidamada dowladda soomaaliya ay ka wadaan galmudugga cali xasan barkadle cali gaab wararka shabeelle galmudug kooxda al-shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka ceel cali ee gobolka hiiraan ku toogtay nin ay ku sheegeen in nin kale uu dilay amaba ku dilay gobolka hiiraan cabdullaahi cismaan cadaani wararka ka imaanaya gobolka hiiraan oo dhaca bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in al-shabaab fagaaro ku yaala deegaanka ceel cali ee gobolkaasi ay ku toogteen nin ay sheegeen inuu dil ka geystay deegaankaasi oo ka tirsan isla gobolka hiiraan guddoomiyaha maxkamadda al-shabaab ee gobolka hiiraan ayaa sheegay in xukunka dilkii lagu riday xasan aadan cali oo 44 sano jir ahaa waxaana ay ku eedeeyeen inuu si bareer ah u dilay marxuum xasan cismaan ibraahim ehelada marxuumka hore loo dilay ayay maxkamaddu sheegtay inay doorteen in loo qisaaso sidaasina xasan aadan cali loogu fuliyay xukunka dilka ah sidoo kale waxaa goobta fagaaraha ay lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan xarakada al-shabaab inta badan degaalyahanada al-shabaab ayaa xukuno u badan dil ka fuliya deegaanada ay ka arrimiyaan ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya markana wararka ka baxsan soomaaliya turkiga ayaa sheegay inuu ku taageeri doono azerbaijan wax walbo daruuri ah iyada uu dagaal isniintii galay maalintii labaad ka socda
amaba u dhaxeeya Azeri iyo xoogga Armeniya ee isku haysta deegaanka Karbara, taas oo calaamad u ah isku dhaca si ballaaran kara. Isniintii ayaa waxaa la arkay ciidamada Azeri iyo kuwa Armeniya oo isku weydaarsanaya madaafiic culus oo midba midka kale ku eedeenayo in uu bilaabay dagaalka xadii. Goob joogayaasha waxa ay ugu yeereen dagaalkii ugu dambeeyey ee Nargono Kabra, mid ka jira gudaha Azerbaijan laakiin ay maamulaan qowmiyadda Armeniya, waxaana kii ugu xumaa tan iyo 1990-meeyadii. Warbixinada goobyogayaasha ayaa sheegaya in tirada dadka dhintay ay ku jiraan dad rayid ah oo ka badan 20 qof, ugu yaraanna 100 kale markaa ay dhaawacmeen. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si degdeg ah uga hadlay taageeradiisa Azerbaijan, isagoo ku tilmaamay Armeniya in ay tahay halista ugu weyn ee nabadda gobolka. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ku baaqay guud ahaan caalamka inay Azerbaijan ku garab istaagaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan duulaanka iyo naxariisdarada Armeniya. ugu dambeyntiina hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in 120 milyan oo baaritaano degdeg ah lagu ogaanayo cudurka coronavirus loo soo bandhigi doono wadamada dhaqaalahoodu hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka, iyadoo dhimashada ay ku dhowdahay 1 milyan adduunka oo dhan. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva maalintii Isniinta, ayaa sheegay in baaritaanada ay ku kacayaan wax ka yar $5. Wuxuu sheegay in shirkadaha Abbott iyo waliba SD ay si wadajira u shaqeynayaan hay-adda Bill iyo waliba Melinda Gates si ay ugu dhigaan 120 milyan oo ka mid ah tijaabooyinka ogaanshaha cudurka COVID-19 oo si dhaqsaha loo isticmaali karo muddo 6 bilood ah. Xarunta macluumaadka coronavirus ee Johnson Hopkins ayaa Isniintii warisay in ay jiraan ku dhawaad 1 milyan oo dhimasho adduunka oo dhan. Waxay sheegtay in ka badan 3.3 milyan oo kiisas ay ku jiraan adduunka oo idil.